asxaabta ayaa salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kastoo dunida ka joogtaan bal ku surwaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraad kugu dambeeyay kabaldaariga aanu soo qaada doonno ay ku jiraan war maxaa la geeyay kulankii manchester united iyo kan habeenka manchester city ciyaari doonta iyo waxaanu soo qaada doonaa waxyaabaha laga yiri iskuadka jamiigo weli kacsan sergi ramos oo u sheegay real madrid inuu markaan in psg yahay barnabu waxaan ugu soo socdaa buu leeyahay inaan idinku garaaco marada kaga rido waxaan kaloo soo qaadan doonaa guuldareystayaasha iyo guuleystayaasha yuligu sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii kale isugu ciyaartooga barcelona oo la kulantay wakiilka haaland waw hey horey buuna u sheegay riola in barshay ka mid tahay kooxaha haaland uu ku biri karo akhbaaraadka kalena soo qaadan doonaa asxaabtay subscribe-ka noo saar kuwa channel-ka cusub aan kurgu jiray sheerta iyo like-tan isku darka sida ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qaadanaya ascuni.com macmiil haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka turkiga weliba qiimo macquul ah ku sarow shirkadda ascuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbul kala xiriir nambaradu shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaiteka www.ascuni.com ka dhigo ascuni.com wehelkaaga turkiga saaxiibayaal waan idin salaamayaayo waa meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato bal marka kan aanu eegno akhbaaraadka ugu waaweyn ee kabaldaariga iyo maanta iyadoo caawa kulamo ay soo laabanayaan ciyaaraha kubadda cagta waxaa caawa ka mid noqon doonaa kulanka manchester ay ciyaari doonto ciyaarteeda premier leaga oo horyaalka ingiriiska kulankii man united waa baaqday gabi ahaanba oo kulankaas waa war rasmiya manchester way xaqiijisay gabi ahaanba kulanka meesha laga saaray marka man united kulankeedii caawa ma dhici doono ee lagu waday inay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee brentford oo saacadu markay tahay 10 habeenimo iyo barka laakiin kulanka gabi ahaanba waa baaqday caawa waxaa jiri doona ka man city iyo kan waxaa jiri doona ka man city lidis baa jiri doono marka redeville kulankeedii waa baaqday sababo ku aadan covid-19 marka redevilsku beryaha ma jeclaan lahayn xataa ciyaarood inay baaqdaan maxaa yeele beryaha u saaran tahayo manchester united uu baaxaya marka ayaantan odaga isaga madax degsanayeen iyo kooxdoodii ilan beryahan waa caafimaadeen ayagu markay caafimaadaan ba waa iska jecel yihiin daawashada ciyaarahoodu marka caawu ma jiri kulankaabaa laleeyahay runtii oo man united way xaqiijisay in kulanka premier leaga brentford aanu caawa dhici doonin oo covid-19 darteed u baaqday marka kulankaas sidaabaa lagu kansalay manchester city ayaase ciyaari doonta ciyaarteeda premier leaga oo waxaanay itixaad ku marti qaadayaan kooxda dhibta badan ee ladies joe cancelo ayaa ah ciyaartuhu keliya caawa man city ka maqnaanaya yacni ka ganaaxan maadaama u buuxsamay 5 jaallo marka ninka kan waa ninka beryahan man city jiidaya caawa wuxuu ku maqnaanayaa hal ciyaarood oo yacni 5 jaallo markuu ku buuxsamo waa riide sidaabuu ku maqnaanayaayo gondogan baa habeenka la heli doonaa faran torres waa maqnaanayaa halka ladies biyelsa ciyaartooy badan ay ka maqnaanayaan sida calvin philips iyo banford oo kale iyo liam cooper oo kale wareerag badan baa dhaawac ugu maqnaanaya cidde haddaba ciyaarta tan stil waxaa la saadalnaya in man city ku adkaan karto 3 gool city laakiin wax guul baan u gaarin 4 ciyaar barmiiga ay la ciyaareen kooxda ladies waa kooxay ku dhiban yihiin tan iyo guushii ka gaareen sanadii 2003 ilaa hadda kamaan u adkaan 2 jeerna barejo 2 jeerna waa laga badiyay weli waxaa la soo dhaafay city ayaa lagu garaacay 2 gool iyo gool oo guuldarashoog bay ahayd haddii caawara marka man city lagu garaaco yacni ciyaarta gurigeedu waxay noqon doontaa markii ugu horeysay in 34 sano kadib kuwana ay man city gurigooda kusoo garaacaan 2 jeer isku xiga midda kale guul ay caawo talaada ah man city ay gaaraan waxay la siman doonaan rekoorkii liverpool ee ahayd kooxda sanad gudihii liverpool waxay ahayd kooxda sanad gaartay guulaha ugu badan 1982 liverpool waxay gaareen 33 guulo marka caawo kuwan bay la simanayaan marka city guusha ay caawo gaarto waxay kaga dhignaan doontaa in sanad 33 guul ay gaaraan waxayna sida ku gaarayaan rekoorkii liverpool waliba man city ugu waa unbeaten 14 ciyaar premier league ay ku ciyaareen gurigoodu habeenka talaadada gurigooda looguma gali kara cidaha kan tan iyo guuldaradii kasoo gaartay 1993 ilaa al-aan ma dhicin city habeen talaada igoo gurigooda ku ciyaaraya in guuldaro ay ku dhacdo 10 ciyaar bay badiyeen 4 jeer baraji bay galeen oo iminkan waxay marayaan 499 gool oo ay dhaliyeen 200 oo ciyaar waa 206 ciyaar premier league uu kooxdan waday tababare guardiola marka runtii way fardhiyeen ka war 206 kulan waxay ku dhaliyeen 499 gool caawa waxay u socdaan goolkoodii boqolaad waayaha beb guardiola marka taas waa taa marka kulankaaba habeenku jiri doona kolay ciyaaro kale oo badan yurub michan baa inuu ciyaari doonta caawa saacadu markay tahay 8 iyo barka bundesliga baa la ciyaarayaa talyaaniga coppa italia bay ciyaarayaan spain
no marka waa ka caawa city baan loo gambar dhiga karayaa mooyaanay wax kale ma jiraan mid kale champions league shalay squadkii la sameeyay wax badan ayaa laga hadalhayaa wali ilaan shalay waa tii la yaabay squadka mar la sameeyay hadana la yiri waa lagu celinayaa squadka qalada markuu ka dhacay shalay farsamada xaqooda nimanka uefa squadka sameeyay kadib dib baa loo sameeyay qaar waa calaf qaadeen oo rag fiican baa lagu aadiyo iska blockade ay ku roodi karaan qaar kood madaxa xanuunayo balaayo baa loo dhiibay hadaba ronaldo iyo atletico laga soo calaamadeeyo runti ya markii ugu dambeeyay Ronaldo kaga hor imaaday Champions League kooxdan Atletico Madrid wuxuu u ciyaarayay kooxda kubada cagta ee Juventus lugtii kuwad Juventus waxa lagu soo garaacay laba gool yar iyadoo ka dhacday Madrid ya markaas Ronaldo shanta gacmood markaa muujiyay shanta gacmood taagayo markii laba looga badiyay Juventus oo Atletico ku garaacday ay jamaahirta Atletico ninkan ku ooriyeen markaas uu gacanta u taago ciilmad qaana waan anigu shan Champions League baan u qaaday isagoo sidoo kale muujiyay in waligood igu wax koobaan u qaadin marka ninka kan aad buu ayuu yaani ma taxan u garanayaa kooxdan Atletico Madrid walina dagaal weyn baa kala dhacay Madridista buu waxa jirmo ugtahay habeenka waxa looga inuu yiri shan jeer baan Champions League qaaday halkeed ku adziira qaadeen ya Atletico Madrid ay isagoo kulanka labaad ku goodiyay inuu ku soo laabo dano guriga ka Juventus wayna dhacday lugti labaad saddex gool buu ka dhalay runtiyo Atletico na ciyaaruhu ka saaray marka Atletico waxay la kulmaysay bulayninkii ku qarwi jirtay ee Cristiano Ronaldo waa ninka shan iyo labaatan gool ka dhaliyay soddon iyo shan ciyaarood uu ka hor imaaday dabaaldegdii ugu yaabka badnaana iyagu ku sameeyey waayihiisana wuxuu garaacay kuwa kan lix iyo toban jeer shan iyo labaatan gool buu ka dhaliyay soddon iyo shan ciyaar buu ka hor imaaday laba jeer buu ka qaaday Champions League afar hadirna waa ka dhaliyay oo laba ka mid ay tahay Champions League marna Real Madrid marna sanad wada Juventus marka inaad Cristiano Ronaldo haysataa reer Manchester ayaa idinka caawin doonta inaad Atletico Madrid rabtaan maxaa yeelay Ronaldo kooxda uu ka tirsan yahay Atletico way reebi jirtayba sida la yaqaano shantii sano ee shan jeer hore ay isku yimaadeen Ronaldo iyo Atletico Madrid Atletico baa la reebay yaani Atletico dhibtoodu waxay tahay kooxda Ronaldo ka tirsan yahay iskama celin karaan laga soo bilaabo 2014 finalka 2015 quarter finalka 2016 finalka 2017 sideedamaadka 2019 dana 16ka mar kale ayuu Ronaldo doonayaa haddana inuu kan ciyaaro ka reebo yaani waligood Atletico Madrid maanu reebin kooxda Cristiano Ronaldo ka tirsan yahay marka sababta dadka Manchester inaad adag haysataan baa idin kaga dhigaysa inaad soo bixi kartaan mid kale Sergio Ramos ayaa digniin u diray kooxda Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ilaa uu hadda ka tirsan yahay PSG shan waxa isku beegmay squadkii labaad Real Madrid iyo kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain Real squadkaas aad uma farxin Real way caruutay waxaanay rel muuqatay inay aad ugu caraysatay squadka waxay leeyihiin hadii squadka la sameeyo baasha meeshii ka qaldoontay uma xal loogu toosi waayay marka dad squadka lagu celinayo oo naga balaayno dhibaysan rel way ka qarartay in lagu aadiyo hadda PSG squadka labaad ee dhacay Real Madrid gadood bay ka tahay waxay leeyihiin cadaalad darro meeshii ka dhacday ya waxay leeyihiin qalad baad saxayseen marka dad qalad way ku sii saxdeen yaani qalad baad gasheer waxba idinka wareeray marka dad qalad ka weyn sii gasheen maxay yelay anaga balaayno dhibteen amal wayan Ramos waa hadlay ya waxa uu leeyahay anigu markaan PSG baan ka tirsanahay ima qalar Real Madrid oo wuxuu sheegay inuu ready u yahay inuu PSG kalarkeeda u dhinto fanaanada PSG baan u dhimanayaa buu leeyahay markaan Real Madrid ka hor imaanayo isagoo la wixii ma qana waxaan diyaar u ahay buu leeyahay inaan difaac u leeyahay kooxdeeda halka waxaan ugu socdaa wariinaan PSG u dhinto xoga isagoo uu caraysayay maxay leeyahay oo odagu si xun baad u soo saartay legendka ya bareys baa soo xumeeyay odaga marka sidaas daraadad wuxuu leeyahay anigu halkaas waxaan ugu socdaa inaan tiimkayga difaaco biishii aan u dhimanayaa uru micnaa yacni Ramos legend keena wayaani kan buluuha gelina micnaa shoob ku tashta ayuu idin leeyahay micnaa bulukeet waxay kama taray yacni ku tashta inaan idin u socdo inaan cadowgiina ahay ha ku tashan hadhow inaad dhahdaan ee ma umaleynin Ramos inuu naga dhali doone ma jirtu leeyahay anigu biishii baan ka tirsanahay waxaana ka yaabinaya Messi iyo Sergio Ramos ayaa waxay classic soo ciyaareen 45 ciyaarood history-ga waana kuugu badan ee kulankan soo ciyaari wayan taariikhda laakiin markii ugu horeysay Eva Santiago Bernabeu intay tagaan iyagu isku qol ay noqdaan Real Madrid ay ka soo horjeestaan waa labadii kulankan isaga soo horjeedi jiray ba marka Madrid ka soo horjeestanayo isku dhinac maraya iyadoo Messi loo arko Real Madrid inay u tahay garoon tababar maxaa yeelay waayihiisa markuu Madrid ka hor imaaday 4 gool ayuu ku lug leeyahay 4 ciyaar uu ka hor imaaday yacni suu u jecel yahay le Real Madrid ya garnaade u tahay sababtoo ah 45 kulan buu waayihiisa Madrid ka hor imaaday 4 gool uu ku lug leeyahay yacni oo gool uu dhaliyay iyo gool uu caawiyay waa 4 gool 26 uu ka dhaliyay 14 uu ku caawiyay waa ninka El Clasico ugu goolasha badan weeyaan taariikhda laakiin isagu ciyaari ugu dambeeyay ee uu Bernabeu aaday ya tani ma Ronaldo yani Bernabeu maxay tahay siduu Ronaldo ugu baxay Real Madrid isagu Real Madrid gool kama dhalin oo todoba ciyaar oo la soo dhaafay kuwana ku hor yimaaday goolna kama dhalin goolna kuma caawin asagu bari uu ku ikaaran yahay kooxda ta ogowna
iskuwaadkii shan la sameeyey dadku qaar way ku qotul gariireen dadka qaarna way maxararay kun iyo jabeen hadda waa kuwa guuldareystayaasha iyo guuleystayaasha iskuwaadkii shalay guuleystayaashu waa Bayern Munich marka hore waxaa loo dhiibay Atletico Madrid laakiin hadda waxaa loo dhiibay koox iska yaro ay isagoo ordi karayaan yaa guuldareystayaashu sidoo kale waxaa ka markaas oo guuleystayaal way u qabatay marka dambe balaayo looma dhiibino ilma yar isaga baashaalayn hadhow guuldareystayaashu waa Real Madrid runtii aad ugu gudoonsan isku aadka labaad la sameeyay Real Madrid aad ugu caraysatay wax ka markii hore waxaa lagu aadiyay kulan yar laakiin marka labaad waxaa lagu beegay kulan shub ah yaa oo waxaa loo dhibay Paris Saint Germain waa marka Real Madrid waa dad ku guuldareystay wayan isku aadidu legendkoodii xataa uu kor imaanaya guuleystayaashu mar walba Guardiola Guardiola runtii beeb asagu kooxkan Champions League waa qabalaaya wali kow iyo toban sano laga joogaa Pep Guardiola markuu ku guuleystay Champions League ugu dambeeyay ilaa hadda wuxuu isku dayay Champions League uu qaado sanad weyn inkastoo Champions League final ay yimaadeen haddana koox weyn oo kale umaan u ciyaarin laakiin mar walba iyagu shalay isku aad yar bay helayeen ayagoo guuleystayaasha isku aad kan guuldareystayaashu waxa weeyaan Messi taageerayaashooda Messi taageerayaashiisa Ronaldo taageerayaashiisa yaani labada oday taageerayaashooda ayaa guuldareystayaal maxay yelay markii ugu horeysay tan in laba kutub koob aan arki rabnay Messi iyo Ronaldo isagoo imaanaya Champions League kulan knockout stage ah yaani kulan kala hara laakiin ma aanu dhicin isku aadkii lagu celiyay yaa taas bay keentay in labada dhinacba ay guuldareystaan oo ma arki doonaan labada in ay maalinta ku dagaalamaan ilaa habeenka buuq buu ahaan lahayo Ronaldo oo laga badiyo reer Messi magaalku qabsan lahaa Messi oo ma taqana laga badina reer Ronaldo magaalku qabsan lahaa walaa beerahan baa la aadi lahaayo laakiin laga yaabay still wareegis dadan isku qabad doonaan hadii soo kala baxaan kuwa kan mid kalena ogow guuleystayaashu waa kooxda Chelsea oo Lille laga fujiyay labadii kulanba Lille unbay ku aadayeen guuleystayaash sidoo kale ma taqaana waa Manchester United oo qeyladu aan ugu darino markii hore waxaa lagu beegay kooxda Atletico Madrid ma waxaa lagu beegay PSG laakiin markan dambe waxa Atletico noo dhaantay leeyihiin rutiyo marka iyo waxa loo arkay inay guuleystayaal yaa ar Manchester ha way mana walaane khalad way squad kan kambalo lagu xaliyo iyo waxa ilaahay war waxaan warka badan wareena aan isaga cilay yiraadeen adduunka la isku ma socodsiin karo ma ogtahay wax qalad uu dhacwa lagu cilay adduunka macnaheena lagu qaato ma jirto macnaa shaqul gaalkan adiga yaa qaywa wa wa isiga la yani ha u xumaadaan iyaga laakiin nidaamyada qaar waa lagu tagayaa isku aadkan oo shalay la arkay macnaa ma lagu socodsiin karo macnaa waxay ku leeyahay nidaamku waa lagu in lagu soo laabto isku aadko yaa ugu buuma taqana yani afrika amal ma aha ruu dhahaya waxaan waday dib ugu celi karnay aan wujidna camal ma jirta adduunka yaa Manchesterna marka waxa weeyaan guuleystayaashi bay ka mid tahay yara balaayadii laga wareejiyay warar kale maxaa ka mid ah marka laakiin kolay Real Madrid kooban aan ciyaar ciyaara ma ahan war Modric oo Modric xataa iskama celi kara iminka Real waxay ku socotaa style aad u fiican oo baryahan aad uu kacsan tahay la ligi jawaan jawaan dibcood ay ku hoggaaminaysa Real marka ninkii u maleeyay ku orod yaa walaa biisii ma taqaan meel xun marada kaga dhacaysa Real walaa ninkii ku orod maleeyayo walaa waa waa tiran tahay walaa Modric baa laga yaabay baryaha kan فريش wuxuu leeyahay waxa yiraahdaan Luka Modric waa 3 sano jir bay leeyihiin laakiin waxaan u arkaa wariin wili 22 sano jir yahay Luka iska jira Chelsea waxay ka horimaanayaan kooxdoodii yaani Lille bay ka horimaanayaan waa kooxdi ciyaartoy ka soo qaataan waa kooxdi laacibkoodii nahasad wayaane waa intaayo bal markan wararka marka kulankii Manchester United habeenka waa la baajiyay leey ugu dambeeyay Manchester oo caawa duurkiina kala sugaasi doonta duur meelidi kala qabta caawa ciyaar ma jirto kulankii covid buu baaqday oo baryaan covid baa soo laabanaya Pep Guardiola isna wuxuu u dagay Gareth wuxuu leeyahay anigu gool baan ka rabaa caawa lidis ma ku kor imaanaya ninka wuxuu leeyahay waraad goolashaada ku soo laabata Pep markan digniin buu siin shirka jira intuu yurimaad ma dhigi jirin ninkaanu wariyaa hey ma dhigi jirin Pep wuxuu rajeynayaa in Gareth uu ku soo laabto goolintiisa ayuu ka rajeynayaa wuxuu leeyahay waxaad sameynaysaa adiga yaqaana yaa waxaad sameynaysaa 100 milyan oo adaa laga rabaa 100 milyan waa zero murqa weynle barun la jijiiday uu yaqaana natiijo ma lahan adiga leey waaye gadaal u baa ku taqaana yaa keed ka micnaha 19 ciyaar oo mastaxagaan u ciyaaray laba gool bis buu dhaliyay 100 milyan laha qasaare weeyaan runtii Pep marka caawaa diga wuxuu leeyahay goolashaagii baan kaaga baahanahay xilli Pep Guardiola uu aaminsan yahay in ladies ayu taa kooxu ku dhibaatoodo ileen Bielsa wata kooxda kaaye xagga la soo dhaafay Man City waa tii la garaacay Pep Guardiola wuxuu aaminsan yahay mar walba oo uu la ciyaarayo kooxdu Bielsa wata ladies in kooxdiisa ku dhibaatoodo marka Pep Guardiola aad ugu baqaya kuwa kan habeenku marka ka iimaanayaan kor imaanayaan waana sababtu Gareth uu leeyahay burhaantaada kiciniyaho mid kale macallinka Man City ayaa ugu baaqay ciyaartoygiis inay qaataan talaal COVID-19 badankeenu waan qaadanay muu leeyahay shaqaalaha iyo ciyaartoy kale kuwa dhiman waxaan ka rajaynayaa inay qaataan laakiin iga go'aanka iskala adduunku ma isku qasbi karo micnaha talaalkan qaadi ma qaadanay waxa weeyaan waan ka rajaynayaa inay ciyaartoy kale soo dhameystiraan talaalkan maxaa yeelay COVID-ku ayaantaan waa batay
ciyaarii Premier League COVID bay la dhibaatoonaya mar kale oo ay u baaqanayaan. Waa la yaqaanaa COVID-19 kan December tu iman jiray markii la gaaray waa soo laba kacleynaya. Yaa shiinaha la weydiimay taa idinka dhii jirteen qaramada midoobay iyo waxaas idinka sheeg-sheegay ana hawlahaas maba waxba ka sheegi karay banoorigaana isaga dhex jiray. Aba wixii qaramada la dhii jiray nimankan yacyac dhay lahaa. Aawi dadkan Shiina wax soo farinaya ma la hadli kara miya ee Covid soo farinaya ee wax soo gamayo maad qabataan yaa marka waa ka marka baloonigii Covid buu la wareersan yahay ayaantano xataa ciyaarta turamaalidu way baaqatay ciyaaro badan baa u baaqan doona bariyaha soo aadan Covid waliba Ingiriisku waa ka sii darantahay xilligan qalasho qulgaalku waa dabaal degan markaas uu baalka saddex qaadayaayo aad bay ugu digayaan Ingiriiska mid taa ayaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah ninkii Otamendi ahaa waa kaa gurigiisa lagu tagay baasuun lagu ciijiyey caruurtii macal xaaskiisa dhex jooga ayay qoliyatuuga u soo galeen oo yaa intii qasuunka ku ciijiyeen bay ka qaateen lacag iyo saacado iyo dahab ka qaateen yaa inta si fiican u taqaan yurub ka soo istiiray macna adduunka meel ugu nabad galay malaha adduunka waa la yaabay ciyaartoogii maanta waa la dhacaya guriga lagu galaya jidadka lagu qabsanaya waa kii maal maxaa dhahay ciyaartoogii Arsenal arkay jidadka lagu la dagaalayay ma aha hal ama laba jeer ba Ingiriis ka dhacday waba kan ruti Spain waa ka dhacda Otamendi yaa odayga ilmihiisa iyo xaaskiisa aa lagu qashqashaaday habeenowd markay soo maratay ciyaartii Benfica iyo ciyaarisa kadib ayaa gurigooda Lisbon si aan lagu qashqashaaday baa leeyninka kaayo waa ka adduunka meel lagu hergala malahan lagu nasto waasahamna waxa la sheegay inay shaqo hayso ciyaartay uu ciyaara kooxda New York City oo walaal ah Man City kuwaas oo horyaalkooda ugu horay wax koobka ugu horay muddo dheer qaaday laacibkan ay doonayaan waa Valentin Castellanos ninka ciyaara MLS ka yani dad badan ma jecel inay doontaan maxay MLS ku waxa loo arkaa horyaal ragga yani ka jaban tahay ba iska aadaan laakiin ninkan waa nin qatar badan West Ham baa doonaysa Yurub ku soo celis Yurub inay keensato waa ninka 9 gool iyo 7 ciyaar soo dhaafay weeyaan waa nin Guardiola uu aaminsan yahay in wiilkan uu leeyahay tay waa wiil Argentina inuu leeyahay tayada ugu ciyaari kara qaarada Yurub waa ninka xil ciyaareedkan dhaliyay 23 gool u dhaliyay weeyaan kooxda reer America ee Man City walaalka la ah ee beeb ninka adoo ku anfaca ma suuqa maya West Ham baa doonaysa walaal rutii hadda ninka kan la wareegan raba marka kooxdan waxay la dhalatay Man City walaal la taayo Man City walaalidu iska badiyeen shiiq lac koox badan buu gaday Roma xal waxay laba yoor ku garaacday Spezia Smalling ba gol guusha dhaliyay Mourinho kooxdiisa hadda waxay ka sarbareen kooxda Ajusta Juventus waxaan isla leeyahay laakiin isku dhibco balse Juventus waa laga horeeyayo Juventus waxay ku jirtaa boos Roma waxay ku jirtaa booska lixaad waa la Juventus meeshii uu ku xumaad bay ka maraysaayo yaa xilli ma taqaan xalay xataa wiilkii Mourinho kaba u gadayay Gayan yaani isagu xataa red card la siiyay wali Juventusna waxa uu leeyahay meesha kuxmad bay taagan tahay muddo hadda horyaalka talyaaniga 12 sano kadib ku bilaabashada ugu xmad bay joogan baa uu leeyahay ajusta horyaalka kubadda cagta talyaanigo Juventus oo Cali Wraabey joogto Arbrun wala isla bartay hor ayaantan nimanka horyaalka xoog ku haysi jiray waa la hayaa ayaantan mid kale Manchester waxa la sheegay macallinkeeda Ralph inuu doonayo ciyaartooga Babacar Camara inay bedel kaga dhigtaan ciyaaryahanka free ku bixi kara ee Babacar soo socda maluud uu yiraahdo ma babari karo ciyaaryahan ninka lagu magacaabo Ralph oo tobaraha imi kuma united ah marka Babacar Camara bay doonayaan baa leeyayoo nin inaba aan caadi ahayn oo qadaxay isagana ah waxa kale oo ciyaaruhu miisan Aubameyang taageerayaasha Arsenal wuu la hadlay wuxuu leeyahay waxba ayaan qalad leedii sheegin inaan ugu macnaha kooxda Arsenal inaan yacni ciyaarahaada diidaya ma aha buu leeyahay inaan tobarka diidaya ma aha inaan ciyaaraha ka soo habsaamaya ma aha buu leeyahay hooyo iga xanuunsaneed buu leeyahay macaas waalideen baa noqdaa Aubameyang dacwo cad buu la yimaaday halka Arteta uu sheegay Aubameyang nidaamku uu lumiyay nidaamka uu jibiyay kooxda saas daraad in habeenowd aynu u ciyaarsin Aubameyang isagana waxa uu sheegay inuu hooyadii oo xanuunsan u orday Faransiiska uu aaday laakiin maashu wax ka qorunsamay waxay tahay Aubameyang waxa la yiri maalintii uu baxay waxay ahayd arbaco shaqo galka diyaarad waxba baa tareen waxba orday yaala moogtahay arbaco baxal isla galabteedina soo laabo ya ilaan Arsenal moogtahay ciyaar ku socota ninka marka waxa la waxa fasax uu qaatay in arbacada uu baxo isla soo laabta arbacada gudaheeda laakiin ninka meesha la rabo 40 uu soo laabto wuxuu yimaaday khamiis taasoo ka tii nidaamka markoo uu jibiyay si lamida jimcihii tobarka ma qayb qaadan karino baaritaankiisa inuu negative ka yahay COVID-19 baa la baariyay marka Arteta xataa ninka kabtanidu waa ka qaadaya baa leeyahay runtii balse xataa wuxuu muujiyay ninkan sharciga jibiyay balse Aubameyang ayaa qoraal uu bulgiisa soo geliyay wuxuu taageerash ugu sheegay in hooyay ka xanuunsanayd habruu habar gaalada ha noqoto ama habar muslim ha noqoto hooyo waa un hooyo unba mana han markii uu wariyay Aubameyang uu ciyaar u seegay hooyadii darteed la joogitaankeeda maadaama ay aad u xanuunsanayso jabeertu u mahadceliyay u sheegay yacni in wanaag ay u rajeeyeen uu kaga mahadcelinayo balse isagu halkaas uu jiray arrimaha hooyadii darteed haddana ay soo hagaagayso marka Aubameyang waa ka xaalkiisa mid kale ciyaartooga aadka loo doondoray Adeyemi ayaa sheegay in Barcelona ay tahay koox lagu riyooday loo ciyaaro laakiin mustaqbalka waxa ka doona waxa dhac u leeyahay
mar wax lagu waydiin kan adeyemi in barshir uu ku beeri karo wuxuu sheegay barshir waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican dunidu waan ku faanayaa buu leeyahay in aanu barshir i doonayso mustaqbalka aan arki doonaa waxa dhaca mid kale jabaahirtu barshir ayaa ku faraxsan in Haaland wakiilkiisa Riola iyo madaxweynaha Barcelona ay kulmeen ninka lagu magacaabo Joan Laporta haddana ma ogtahay labadan in saaxiibad isku dhowbay yihiin taas waxay keeni kartaa in laga caawiyo barshir in la helaan Haaland Pogba kale iyo ciyaartoy ninkan wakiil u yahay waxaa saacadii ugu dambeeyay kasoo baxay talyaaniga war sheegaya oo xataa uriyo Romano xaqiijiyay in madaxweynaha Barcelona iyo Riola ay wada fariisteen shalay Turin ay ku kulmeen walina Laporta ayaa halkaas u joogay sababo ku aadan abaalmarintii Golden Boy-ga ee Badri waxaanu kula kulmeen baa leeyahay Riola hoteelkiisii caanka ahaa Riola uu deganaa marka labadan in xiriirkood aad buu fiican yahay walaha waxa arinka looga hadlay meesha waxa kamid arinka Haaland iyo Pogba iyo ciyaartoy badan oo Barca dib u dhisbay galeysa hadda koor markay saano kale Barca Europa League ay aaday saano kale loo soo dhisay Barcelona ninkan baaranisay haddana Europa League bay jiraan Soomaahan dib u dhisbaal rajeynaya mar Barca dib loo dhisana caalamkay qabsan jireen berigaan intay la dhisay bay Champions League qaadeen oo Bagwarde loo dhiibay kooxdiyo Messi iyo Henry iyo Ibrahimovic iyo Champions League iska daldalay 3-3 koob la qaaday oo taariikh dhigeen haddana sidii uu doonayaa baa leeyahay marka qalqaal uu ku hayaa Riola alla lak usburka dhaqaale badan uu kaaga isaga dalalnimadiisu lacag badan ma ku doonayaa xilli maalmo Riola uu xaqiijay in Haaland ay suurtagal weyntay inuu kooxda ka bixi doono xagaga soo socda uuna ku biiri doono midkood Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona iyo City haddana waa ka Barca madaxweynadii la fadhiya waxyaabaha kale ee jira waxaa kamid ah in xataa De Jong arkiisa uu meel xun marayo shan koox oo jir baa doonaysa ilaa hadda ma jirto Man United baana lala xirinaya baryaha kan laakiin Fabrice Romano wuxuu sheegay inuu jirin wada xaajood u dhaxeeya Franka De Jong iyo Manchester United oo ku aadan bisha January in kan uu qaadan karaya Barcelona lacag bay doonaysa oguna kooxa badan oo Yurba ninka kan aad isugu haya Daniel Alves habeenku markii uu horeeyay Barca u ciyaaraya kulanka Barcelona ay la ciyaarayaan Napoli Andrade Baka Junior waa ku waxa uu soo gali doonaa 8da ayuu caawa soo gali doonaa runtiyo waana kulan lagu maamusayo legendkii labada dhinac u soo ciyaaray Diego Armando Maradona Alves ayaa ciyaartaas markii labaad wayiisa Barca u ciyaari doona wuxuu is leeyay nerve baan ahay caawa maxay yelay waqti dheer maan u ciyaaray ayaantan kooxdiidii baan markala dib ugu ciyaaraya xoog yar waa iska yaabsaraya uu leeyahay laakiin waan dagaalamayaa ilaa wayidan dhamaan ciyaari mugtaasaga marka caawa Alves kulankii goor uu ciyaarayay lambarka 8aad ee Nestauna ku ciyaaray xilli agweero la sheegay in maalinta bari ee 4aad uu ciyaaru ka fariisanayo kadib ninkan markuu sii ka wadi kari waayay kamaldaariga xanuuna darteed haya halka Cavani la sheegay in ay isku hayaan Barcelona Juventus Corriotenis oo ninka kan January uu kooxda Man United ka baxo ayaa la filayaayo Man City waxa loo saadalnay tahay wali marka la kooxda ugu cadcad ay ku guuleysan karto xilli ciyaareedkan Champions League iyagu waa loo saadaliyaa sanad walba laakiin meel xun maradu ku dhacdaayo nabadgelyo.